xaaladda shidaalka Soomaaliland waxay maraysaa meel runtii aad iyo aad iyo aad u halisa oo sababtay in gaadiid badan ay maanta socon waayaan, taksiilayaashii ay ka dhaqaaqi waayaan istaanadii, basaskii ay ku dhacday caqabad weyni, bulshadii adeegsanaysayna ay la kulmeen sixir barar iyo lacagaana qaadi karin. Sababteeduna ay tahay shidaalka oo maraya meel sare. Foostada shidaalka ay maanta baatroolka waxa maraysa $140. Litirka waxa weeyaan baatrool aad maanta gaadhi istaraa ku shubu maraya ₺12 waxa jira sixir barar kan dhacay ee shidaalka. Marka laga tago xaaladda caalamka ee guud, waxa inoogu heliyaa jira inaga ummad ahaan shidaalkii guud ahaan baatroolka horta maanta waa gabaabsi. Waxaan litira ka badnay naaftadiina waxaaba lagu iibinayaaba garasho, iyadoo ay ku xiran tahay naaftada energiga iyo transportationka gaadiidka waaweyn oo haddii aan la helin xaalad degdega iyo gurmad iyo xilkasnimo xukuumadeed ay geli doonto Soomaaliland xaalad weyn oo waxa weeyaan khatar ku ah oo aan indhahana laga qarsan karin. Waxaa jira kaalmo shidaal oo badan oo kacay markii sixir bararka guurguuraya ee saacad saacadda iyo maalin maalinta u kacaya ay la qabsan kari waayeen. Kaalmaha kacay waxaa ugu badan magaalada Burco, kaalmahaasi aanay guud ahaan shaqayn. Waxaa jira iyaguna kaalmo waaweyn oo ah kuwii keeni jiray kambaniyadii baatroolka keeni jiray oo iyaguna kacay markii ay iyaguna waayeen, oo iyaga caqabadda u weyn ay ku noqotay 2 qodob: storage-ka, kaamaha kaydka shidaalka oo ku xiran kooto oo keligeed u shaqeeya shirkadda Trafagura ee sharci darrada lagu keenay, een ahayn kimbeni loogu danaynayo ummadda ee ah shirkad loogu shaqeynayo cid gaara oo markii hore ahaydba inagu soo gashay inay inoo samaynaysa haamaan waxba ka jirin, kimbeni weyn oo keenaya shidaalkana u muuqatay laakiin maanta oo ah shirkad retailer oo sida caashaqushida iyadu kaalmaha ku shubaysa oo samaysatay kimbeni yaroo kaloo la yidhaahdo Nobia oo shidaalka sii qaybiya. Sababaha qaaliyowga keenay marka laga tago ta guud ee caalamka waxa inoo weheliyay innaga hubinta tayada shidaalka haamaha oo ah specificationka Trafagura markii ay timi silfarka casaanka shidaalka kor baa loo qaaday, waxaana laga dhigay 3,000 ilaa 1,500 oo BMM ah oo ah cabirka silfarka lagu cabiro. Hore saasuu ahaa halka iminka laga dhigay 500 BMM. xagga tayada wuxuu hore u ahaa shidaalkiina oo iman jiray 92 ilaa 93 premier, iminkana waxaa laga dhigay 5 iyo 90 premier. Tayadaasina isbeddelka ku yimi iyada laftigeedu waxay keentay qaaliyo weyn iyadoo loogu danaynayo shirkadda weyn ee Trafagura specificationka kor loo qaaday iyo tayada la bedelayba. Kambaniyadeenu waa kambaniya yaryar oo aan iyagu keeni karin shidaalka standardka loo yeelay, caqabadna way ku noqotay. Madaxweynuhu wuxuu sheegay standardka shidaalka in laga guuray oo ay kambaniyadu keeni karaan shidaalkii hore 28 February sanadkan inuu ku jiro. Nasiib darro, kambaniyadii bishii hore keenay shidaalka standardkii hore waxaa la ganaaxay $50,000 oo ay wasaaradda ganacsigu ganaaxday oo maaliyadda lagu shubay. Taa laftigeedu qayb bay ka ahayd sixir bararka shidaalka kor u qaaday, maadaama oo aanu fulin go'aanka madaxweynuhu uu qaatay 28-kii bisha ay aadna fajac u tahay in madaxtooyada iyo wasaaradahaygu ay kala mabda iyo kala go'aan yihiin. Kaydka haamaha shidaalka maxalliga ahi iyo haamaheen iyo kambaniyadii ma helaan meelaha ay shidaalka ku shubaan, sababtoo ah waxa mar walba la keenayaa shidaal qaali iyo Trafagura ay ka buuxinayso. Taa laftigeeduna shirkadaha caqabad bay ku noqotay kootada lagu xiray. Shirkadan Trafagura waxaad moodaa iyadu inay dab ku sii shiday xaaladda shidaalka ee dalka. Wax kastaana xaaladda shidaalku way kicisa maadaama oo ay noloshu ku xidhan tahay shidaal oo aynu u baahan nahay
in dawladdu ay xil iska saarto shidaal jaban keenidiisa oo ka fikirkiisu ay timaado maanta berbere iyo awbare awbaraa shidaal jaban berbere oo badle itoobiya laan loo kiraa awbaraa ka shidaal jaban maanta berbere haddii aanay golaha wasiirada iyo xukuumadda xisbiga kulmiye ogeyn shidaalka qaaliyoobay oo iyagu cashuurteenna ay inaga qaadaan ay iyagu jeegag ay ku qoranayaan shidaala oonu lacagba ku joogin oo loo buuxinayo mar walba adan annagaa dareemayna shacabkaa dareemaya 21 kun weeye litarki lama socon karo caawa maanta shacabka ninka mar yimaadaa kuma noqon karaayo suuqa hoose ma gaari karaayo laba jeer reer kuma adeegan karaya baskiibaa laamida taagan wax kasta oo noloshii ku xidhnaydba wuu kiciyey shidaalku xaaladda shidaalka haddii aan la faragelin wasaaradda shaqada kula ee ganacsigura aanay si dhaba u faragelin xaalad baa la gelayaa gawaadhidiinuna socon maayo kuwa iyagana baarkin dhig mayno shidaalkiina la isugu iman ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TriFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed